كولونكا أوزو شروع قدوميايا قدوميايا قد دقمد حضر مدانا عمر عبد الله محمود وانو خوقب سوامي حرونت الدولد هوسيا دقمد حضر اي حرونت شاق قول كابا كول يووي باقير كو هايي سراكير كو دارتي هاي دو شر دمينا سامفالكا اي كو شاقا يو بردكا حضر حانا سو كو دقاي سيدة واربحين كسابسن اذيق يدا بني آدن تنمد يقرقاركا او يكو ودن ديگانكا سراكيلا يو قدوميايا قسوان شاكي إن هولا شاقية كودان غوال كابوكول يئيين هانا اندريران هابكيلان كتيرقالي سيقاري بلد كاهو دريان كهدريرا شاقوين كيان كمهيم سناي كولانكا مركوز هادا ماديوي بافافاهيي اسكو دواغا سامفالكا غوال كابوكول محمد معالن يو قزومي كحيينكا ديقمدا حضر ويجيكا شر لقاذاني يدي سامفالكا ديقمدا حضر قدومي كيان قدومي عيو قدومي كيان قدومي iyada man heedii iyo weba meeting oo maana la ku lis ku hal wareysay ee xaalada ka jira bani'aadamnimada iyo waxyaalaha oo diin ku soo ee mashariicda aan gargaar ka hanin dhamaan walaayadii banaanshkaas ka shaqeeya is wareysan ee wareysiin way bandhiisa oo sharaf leh ee way lis wareysay heed kas walaay qodobasi walaay gaab ku jiray walaay banaanshaad kulli barnaamijyada salaamka walaal iyo wada sheekada inta maamulka iyo hay'adaha runtii ee saaxiibada filaya maana leen ku hadal ee horeyna ee shirkan horeyna han qabni insha Allah waxaan tan qabdoon shir gudaha soo markasta ee hay'adaha iyo maamulada ee ku wada shiraayna ajra ee degmada iyo oo samafalka iyo hay'adaha soo kaalmaysadaan ee runtii armayo ee aran muhiimad leh deegaanka si madaraar tanba ee arba aan amari وقت هذا كان انكستو سنة كان الحمد لله كستو روضة ليلة لكن بنا عبارهي سيلفة داي من نغن إذا مانا ويبا قولي دي أني بذلكي وحياري لفضاي سي لفضاي هنين كوبان لكن باليون اتوال ساسي اسكي بالكي سفين لنبين لكن بنا دد بني عدن كولا كنورة داي هولا هيجو كفين لنا بني عدن كولا كنورة داي لكن runtii walaayada sidii markii hore aan dareen walaa saluug ku jiray meeliye insha Allah hay'aduna nagu naanay runtii yoon warbixinay ku bii doonaan gaab jar gaabkas jarowna way kale meelin isku raaseen iyo dad barakayaal ku kooyn Albert oo degmada Albert maandhay shaqada ku dhiiray dad ku barakayaan ilaa dadkaas ka gaasi boqol qofood imiraas boqol goos ama la ka gaasi ana barakayaan iyo maana leen leeday dadkii oo uga baahan yiin gargaar heedii ni sheegni aniga gargaar dadkii oo haytii ee meeladigi arantii aan ku wadaal insha Allah war ma yeen way bafaanayni ida caalamiga oo gargaarka marka safar uu deegaan ee dhibaatooyinka iyo aad gargaar aan ku fadhiyo aniga dareen si waan gargaar aan fadhiyana oo sidaan hadii la erro tan kale maantan ku faraan manahan ku jeeyo sidaan baaq wasaaradda maareynta masiibooyinka dowladda koonfur galbeed Soomaaliya iyo manaha wasaaradda maareynta masiibooyinka ayaa manaha dowladda federaalka iyo manaha gobolkan ila goonaha ka hayto manaha dafirada waayo gobolkan gobol oo manaha tuman san iyo dhor goobanka jaro waxa galaa un lahayna kor hoosba ku hirumo saas daraadee markan madaxdaas ay manaha ka ma oslaanay in ila goonaha la hadan hafiriyan deegaankaasi si gooni aan fiiriyan tan kale maanta ugu mahadnaqay madaxweynaha dowlad goboleed koonfur galbeed maxamed abdassis maxamed lafti gareen oo soo noomaanaha deegaanka in badan diirada saaray oo shaqooyinka suuq haya qasatan koonfur galbeed atan qasatan gobolka bokol gar aan degmada soo dor soo noomaan mahadnaqana shaqooyinka suuq haya taasna ka mahadnaqana amisha ibraahim wartel karlaadi muqdisho shirkadda hormuud telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka adeega anfac plus xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 10 fariin qoraaleed $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo
saddex boqol oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha